waan wanagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye soomaaliya qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a maamulka puntland oo go-aan culus ka soo saaray qadiyada gobolada sool sanaag iyo weliba cayn iyagoo si diirana uga hadlay xaalada ka taagan goboladaasi dhinaca kaleeto ciidamada puntland ayaa la sheegay in heegan la geliyay iyadoo qaar kamidana la sheegayba inay gudaha u galeen magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool oo maalmihii ugu dambeeyeyba tacadooyan kala duwan ay ka geysanayeen ciidamada somaliland

laba qodob oo uu sheegay in madaxweyne xasan sheh maxamuud uu doonayey inay usaxiido puntland oo gebiahaanba uu diiday taasi oo usheegay ina marna aqbalayni hadaba labadaasi qodob mxuyaay warkeena ayaanku faafaaindoona madaxda ugu saraysa ururka al-shabaab oo la sheegay inay wadanka iskaga baxsanayaan kadib jabkii weynaa ee soo gaaray ciidamadooda iyo howlgalada xoogan ee ciidamada dowladafederaal soomaalia ay wadaan iyadoo la eegay inay diyaarsadeen doomdheereey o ay doonayaan inay kaga baxsadaan gudaha wadanka soomaaliya hadaba wadankee magangeliye ay ka heleen ururka a-shabaab ooayubaxsanaya ayaad kaga bogandontamaamulka jubbaland oo markii ugu horeysay shaaciyey dagaal ay la gelayaan ururka ali-shabaab iyagoo sheegay inay howlgallo xoogan bilaabayaan maalmaha soo socota taasi oo markii horena lagu eedeynayey maamulka jubbaland inay gacansaar laleeyihiin ururka al-shabaab ayna ka gaabiyeen dadaalada iyo weliba dagaalada xoogan ee maamul goboleedyada kaleeto ay kula jiraan ururka alshabaab sharciyeynta hayada sirdoonka ee qaranka nisa oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay iyo taliyaahayadsirdoonkae qarankanisa maad salaad oo qoorta dhiibtay iyo xaalado adag oo ka taagan magaalada muqdisho ku kal faafasanayad warkeena kaga bogan ont hadue waasadaruaka codsanadso gaaqoo aragtinogu reebaqybg aynu ku bilownay xaalada gobolada sool sanaag iyo cayn ayaa cirkikusi shareersa iyadoo shacabka goboladaasi ay gebyahaanba isku raaceen in ciidamada somalilan ayiskaga baxaan gudaha goboladaasi taasi oo shalaytoo bayaan ay soo saareen waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kalet siyaasiinta goboladaasi kasoo jeeda oo si midaysan usoo saaray labiyo toban qodob oo markaasi ay kaga dalbanayaan maamulka somalilan in ciidamadooda ay gebi ahaanba kala baxaan goboladaasi dhinaca kalena somalilan ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daadguraynaysa gobolada iyadoo sheegtay in gabiahaanba marna aysan aqbalaynin awoodna loo adeegsanayo shacabka taliyyaal kusugan magaalada hargeysa islamarkaana kamid a ciidamada somaalilan ayaana hanjabaado kala duwan usoo dirayay shacabka odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta goboladaasi oo gebi ahaanba diiday So I mean, in ciidamada somalilan ay ku sugnaadaan gudaha goboladaasi abeenadii ugu dambeysayba dagaale xoogan ayaa ka dhacayay duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka soolkaasi oo u dhaxeeya jabhada s a c iyo ciidamada somalilan oo kusugan duleedka magaalada laasacaanood dagaal xooganna looga saaray magaalada laasacaanood oo tacdiyooyin xooggan ay ka geysanayeen maalmihii ugu dambeysayba ciidamada s a c waa kuwa jabhada iyo sidoo kaleto shacabkii gadooday ee markaasi ka gadooday dhacdooyinkii foosha xuma ee ciidamada somalilan ay ka geysanayeen gudaha laasacaanood ayaa sababay in haddaayda xogan kula jiraan ciidamada somalilan oo kusugan duleedka magaalada laasacaanood dhinaca kaleeto waxaa la sheegay in ciidamada puntland ay gudaha u galeen magaalada laasacaanood afar iyo labaatankii saac ee ugu dambeeyay iyagoo ujeedkooda uu yahay in xarunta gobolka sool ee magaalada laasacaanood gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan ciidamada puntland kadibna loo gudbo degmooyinka kaleeta ee markaasi u ka kooban yahay gobolka sool madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulahi deni ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan marna aqbalaynin qadiyada iyo weliba gacankuhaynta somalilan ay haysato gobolada butla tsan ee sool sanaag iyo weliba cayn halka somalilanna ay sheegtay in taako sadexdaasi gobol kamida aysan puntland xukumeynin marna aysan ogolaanaynin xiisada ayaana cirka iskusii sharraysa walow dadka shacabka ee markaasi goboladaasi degan ay gebi ahaanba isku raaceen in gebi ahaanba aysan doonaynin in ciidamada somalilan ay ku jiraan gudaha goboladaasi islamarkaana ay hoostagaan maamulka somalilan siyaasiyiinta waxgaradka iyo weliba odayaasha dhaqanka ee goboladaasi kasoo jeeda ayaa si wada jira bayaan ay usoo saareen waxa kusheegeen bysan marna aqbalaynin in somalilan ay hoostagaan iyagoo sheegay inay doonayaan inay noqdaan istete ka madax banaan gobolada hadda ay hoos tagaan halka buntlandna ay sheegtay in gebi ahaanba iyadu ay ka tirsan yihiin saddexdaasi gobol oo ay doonaysa in gacanta puntland ay kusoo noqdaan madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni oo markii ugu horeysay si diiran uga hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanbaysan aqbalaynin inta goboladaasi ay maamulayaan somalilan isla markaana puntland ay diyaar u tahay in goboladaasi ay gacanteeda kusoo celiso iyagooisagoodhinacaal in syo toanki sane ee ay gacanta ku hayeen ciidamada bot somalilan ay tacadiyooyin xoogan ka geysteen deegaanadaasi ayna xasuuqbaan u geysteen dadka shacabka ee deegaanada sidega odayaasha dhaqanka waxgaradka siyaasiyiinta ayaa ku andacoonaya in haldoorkoodii iyo waxgaradkoodiiba la laayey ayna si bareer u laayeen ciidamada somalilan iyagoo sheegay in dadkaasi la laayey loo aargudi doono dhinaca kale waxay baaq u direen shacabka iyagoo ugu baaqay in ay hubka qaataan ayna iska korkiciyaan ciidamada somalilan ee kusoo duulay wshadaladhigemadaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa dhinaca kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalke soomaaliya xasan sheekh maxamuud isagoo ku eedeeyey in wadanka uu doonayo inuu ku celiyo digtaatoriyad aan marna aysan aqbalaynin puntland wuxuuna sheegay in qodobadii maalmo dhoweyd kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada muqdisho ay ku jireen laba qodob oo ka mida taasi o puntland gebi ahaanba ay diiday saciid deni ayaa sheegay labada qodob ee ay diideen inay kalahaayeen awoodqaybsiga dowlada federaalka iyo maamulgoboleedyda sidoo kaleto habka garsoorka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka awoodaha ay kala leeyihiin isagoo gebi ahaanba sheegay in labadaasi qodob ay dastuurka kumeelgaarke dowladda federaalk soomaaliya iyo midka puntlandba uu lid ku yahay islamarkaana uusan meelna kaga qornayn wuxuuna dhinaca kaleeto xusay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu doonayo waddanka inuu ku celiyo digtatoriyad horayba ay ugu burburtay dowladdii soomaaliya islamarkaana aysan marna aqbalaynin maamulka puntland madaxda ugu sarreysa ururka al-shabaab ayaa la ogaaday inay doonayaan inay iskaga baxsadaan wadanka kadib weeraro cir iyo dhulah oo ay waday dowlada federaalke soomaalia dagaaladii ugu dambeeyey oo lagu jabiyey maleeshiyaadka khawaarijtae ururka al-shabaab ayaana sabab u noqday in madaxda ugu sareysa ay iskaga baxsadaan wadanka waxaana la sheegay inay diyaarsadeen doomo dheereeyoay doonayaan inay kaga baxaan gudaha wadanka soomaaliya dowlada federaalk soomaaliya ayaa istraatiijieed xoogan u degtay ururka al-shabaab taasi oo awood aysan ulahayn ururka al-shabaab dowlada ayaana dagaala kaga furtay gobolada dalka soomaaliya oo dhan iyadoo ugu dambeyna laga qabsadaygob wnugu dhaqaalahabadnaaye ururka al-shabaab ay ka heleyeen dhaqaagobolada ururka al-shabaab lagu jebiye ciidamada dowlada federaalkee soomaaliya ay gacanta ku hayaan ayaa kale ah gobolka shabeelada hoose shabeelada dhexe gobolka hiiraan galguduud baya bakol iyo weliba gobolka mudug oo hadda ay dagaalo xoogan kaga furan yihiin iyadoo dhinaca kalena dowlada federaalku ay cilaamisay in gobolada kaleeta ee gobolka gado iyo weliba jubbada hoose jubbada dhexena dagaal lagaga furahayo kaasi oo ururka al-shabaab ku noqon doono in aysan helin goob markaasi ay ka baxaan madaxda ururka al-shabaab ayaana u muuqata in ay hadda doonayaan inay iskaga baxsadaan wadanka soomaaliya kadib guuldarooyin xoogano soo gaadhay bilihii ugu dambeeyey oo ay kala kulmeen ciidamada xooga dalka soomaaliyeed dhinaca kale ururka al-shabaab ayaa niyajab ku dhaliyey shanta kun ee askari a kusoo tababartay wadanka eritriya ee lagu soo celiyey gudaha wadanka soomaaliya oo markaasi ay cabsi weyn ka qabaan dhinaca kale shacabka soomaaliyeed ayaa iyagana ka horimaaday oo hubka qaatay taasi ayaana lafdhabarta ka jebisay ururka al-shabaab oo u sababtay in madaxda ugu sarrays

u sii jiro oo markaasi ay ka faa-ideystaan ayna helaan cimri dheer oo markaasi ay kusii joogaan gudaha wadanka soomaaliya dowladda federaalk ayaana arintaasi waxa ay sheegtay in aysan marna wax wadahadala la gelaynin isla markaana ay soo dhaweyneyso cid walba oo isa soo dhiibtao isku soo dhiibta ciidamada xooga dalka soomaaliyeed dhammaan gobolada dalka soomaaliya dagaalo xoogan ayaa lagula jiraa ururka al-shabaab iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ciidamada xooga dalka soomaaliyeed kuwa daraawiishta iska kaashanayaan la dagaalanka ururka al-shabaab iyo sidii gacanta loogu soo celin lahaa deegaanada ay ku hayaan gacanta ururka al-shabaab dhinaca kaleto maamulka jubbaland oo ugu dambeeyey oo lagu eedeynayay inay gacansaar la leeyihiin ururka al-shabaab ayna ka gaabiyeen dadaalada iyo weliba dagaalka ururka al-shabaab ay kula jiraan maamul goboleedyada kale saaka cilaamiyey in ay howlgal ka bilaabayaan gudaha maamulka jubbaland gaar ahaan jubbada hoose iyo weliba jubbada dhexe oo ururka al-shabaab inta badan ay gacanta ku hayaan maamulka jubbaland ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyey in ay gacansaar heshiis ay la leeyihiin ururka al-shabaai ykaasioo markaas u muuqday in ciidamadajubal iyo wliba ciidamada xooga dalka soomali kusugan deegaanada jubbaland aysan wax dagaala la gelin ururkaabataliyaha guutada aaexaad ee ciidamada kumaandoska ee dowlada federaalk soomaaliya oo kusugan magaalada kismaayo ayaa shaaciyey in ciidamadooda heegan la geliyey maalmaha soo socdana ay bilaabayaan howlgal xoogan oo ka dhana ururka al-shabaab balse muusan sheegin taliyaha deegaanada ay howlgalka ka bilaabayaan sida la ogsoon yahay jubbaland ayaa inta badan waxaa gacanta ku haya ururka a-shabaab iyadoo jubbada hoose iyo weliba jubbada dhexe gebi ahaanba ururka al-shabaab ay gacanta ku hayaan markii laga reebo magaalada kismaayo oo ah xarunta kumeelgaarka ee maamulka jubbaland oo haddana ay ku shaqeeyaan sharciga wax kabedelka hay-ada sirdoonkaee qaranka nisa oo maalmihii ugu dambeeyey muran weyn uuka dhashay ayaa weli sii xoogeystay guux siyaasadeed ayaana laga dareemaya magaalada muqdisho taasi oo ka dhalatay tban qodob oo markas l idorsrcigayaa l seega in caaba weyn ku noqon doono siya iyo wlbair-arsqaar au doodan in loo baahanya in hy-adni la sharciyeeyo yaseegay inoton iyosadex sano kadib hayadan sirtuunka qaranka nisa loo baahan yahay in la xadado awoodaheeda waxqabadkeeda iyo weliba shaqooyinka ay qabanaysa laqeexo oo shacabka soomaaliyeed ay ogsoonaadaan siyaasiyiinta qaarkood ayaa qabaan wax ka badelka hay-adda lagu samaynayo in la doonayo in gebi ahaanba la burburiyo hay-adda sirtuunka qaranka nisa taasina aysan macquul ahayn halka qaar kalena ay ku doodayaan tobanka qodob waxay qiixayaan oo kaliya awoodaha ay leedahay waxqabadkeeda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha iyada ka mamnuuca ee hay-addu aysan qabanayn shacabka magaalada muqdisho ayaa inta badan soo dhoweeyey in hay-adani la sharciyeyo islamarkaana la qeexo awoodaha ay leedahay iyagoo horayna cabsi weyn uga qabay hase ahaatee markii laga reebo siyaasiyiinta iyagu markaasi u arka dana gaara iyo weliba shaqsiyaad gaara in lagu beegsan hayo ayaa waxaa qodobada qaarkood waxay u muuqdaan kuwo dan weyn ugu jirto shacabka soomaaliyeed iyadoo shacabka soomaaliyeed ay horayba tacdiyooyin kala duwan ay ugu geysatay hayadani islamarkaana ay jiraan shaksiyaad eheladoodu ay ku maqan yihiin gacanta hay-ada sirdoonka qaranka nisa awood ay markaasi maxkamad ku hor keenaan aan lahayn dhanka kale ma jirin isla xisaabtan lala xisaabtami karo mas-uulka ugu sareeya hay-ada sirdoonka qaranka nisa waana midda la sheegay in ay qodobada tobanka ay ka mid yihiin oo la doonahayo in hay-ada sirdoonk qaranka nisa madaxdeeda iyo weliba saraakiisheeda ay yeeshaan qodobo xadadan oo markaasi ay ku shaqeeyaan cidii dembigashana markaasi la helo qaab lagula xisaabtami karo oo markaasi sharciga lagu hor keeno xildhibaanada golaha shacabka dowlada federaalk ee soomaaliya oo la doonayay inay ansixiyaan tobankan qodob ee uusoo jeediyey taliyaha hayada sirdoonka qaranka nisa ayna soo ansixiyeen golaha wasiirada dowlada federaalk ayaan gebi ahaanba lixdii ballamood ee ugu dambeeyey aan soo buuxinin kooramkii lagu ansixin lahaa tobanka qodob ee uu soo jeediyey taliyaha hayada sirdoonka qaranka nisa gudoomiyaha golaha shacabka oo shalayta kulan la qaatay gudiga joogtada ee golaha shacabka ayaa soo saaray qodobo dhowra oo qaarkood ay yihiin digniin loodirhayo xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba codsiyo loo dirahayay golaha shacabka in ay soo buuxiyaan koramka isla markaana ballanta soo socota ee xildhibanada golaha shacabka aysan maqnaanin xildhibaanadu oo ay imaadaan kala fadhigooda si looga doodo qodobada tobanka ee taliyahayada sirdoonka qarankanisa uu soo jeediy lagu sharciyenayo hy-asioqarakasibaaagolaha acabka ayaa waxay qabaan laba qodob oo kale ah in qodobada qaarkood ee hay-a sidokqarankas lagu sharciyenayo inuu hatar ku keeni oona auansbigamarkaas talada haya iyo sidoo kaleto iyagana ina cabsi weyn ka qabeen kala fadhigamarasmarar badan xibaaay seegeen in amnidirre xoogan ay ka jirto waxaana arintaasi soo jeediyey xilhibaano dhowro markaas ka biydiiday ciidamadi ilaalinahaya howlka baarlamaanka golaa shacabkaee magaalada muqdisho o laguna badelay cdamo kalemarkahoodagaracdamadahoolka kusugan ee lagu badelay cdamad hore ayaala eega inyncmoabailago difci karaan xildhibaanada golaha shacabka iyagoo ay sheegeen xildhibaanadu in aysan isku haleyn karin inta ay ciidamadaasi habka qabiil lagu soo xilay ay joogaan waana midta sababaysa in baarlamaanku ay soo buuxin waayaan kooramkooda oo ay imaan waayaan howlahoodii shaqo iyo weliba hoolkii ay ku shiri jireen daawadyaal qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey tan iyo mid ka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegeynaa ammaano allah